kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka TV ga wadaag qodobadaha aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wafdi hoggaaminaya ayaa gaaray dalka Qatar gudoomiyaha baarlamaanka shaqadan madoba ayaa shir gudoomiye kulanka golaha shacabka oo lagu ansixiyay sharciyo kala duwan gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa xafiisyada arrimaha bulshada dib u dhiska iyo xuquuqda aadanaha faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo bixisay dagaalka dhacay deegaanka Daaro Nimxah ee gobolka Shabeellaha Dhexe madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe ayaa kulan la qaatay siyaasiinta mucaaradka mas'uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in deegaano badan ay kala wareegeen Al-Shabaab ergay gaarka ah madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabo wada hadalada Soomaaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay ergay gaarka wasaaradda arrimaha dibadda Norway xubin ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dal maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wada interlock ah oo laga hirgelinayo suuqa xarriga leh ee gobolka Banaadir wadahan warkaad ka daawanaysan TV-ga wadaag wanaagsan